madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynihii labaad ilaa burburkii kadib intii la burbursanaa oo dowladda etoobiya mataqaanaa iska dhiciyo runtii aad baan ugu taageerayaa aad baan ugu ammaanayaa villa soomaaliya aad baan ugu ammaanayaa waxaa sii xoogaysanaya xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhexaysa soomaaliya iyo etoobiya Itoobiya waxay qaaday dhowr talaabood oo xadgudub ku ah Soomaaliya. Haddaba wareysigan waxaan ku eegi doonaa dhacdooyinkii ugu dambeeyay iyo waxyeelada ay gaarsiin karaan dhinaca diblomaasiyadda. Qadka telefoonka toos waxaa ugu jira Injineer Idriis Xasan Faarax oo ahaa qoyahan Soomaaliyeed isla markaana ka soo shaqeeyay Soomaaliya sidoo kale ah dabcan sargaal hore. qadka telefoonka toos ugu jira dabcan Idriis waan kugu soo dhaweynayaa Shabeel TV bal marka hore waxaad ka warantaa xiisadan waxay soo bilaabatay 1 bishii hore ee January shalay ayaa ugu dambeysay maaliba maalinta ka dambeysay waji cusub ay yeelanaysaa maxay kula muuqataa Addis Ababa iyo Muqdisho wadada ay ku socdaan بسم الله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمر الدنيا والدين وصلى الله عليه وآله وسلم وما سنيهن إذا عدا إيو تي في غا شابيلة رونتي أنا كفا إذا سنة إيو فرصة دان إذا عدا تي في غا ويسيي وحان رامر كهرين عن سيدا أوغوحنو عن باريو دولة إيتوبيا iyo damaceeda foosha xun waxaan kala rabaa inaan sida ugu xun u cambaareeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed oo ku kacayo falal maxaan ku raadaa wuxuushnimo waxaan kala rabaa inaan halkan amaan iyo bogaadin uga soo jeediyo madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya wadana Xasan Sheekh Maxamuud sidii geesinimada lahayd Soomaalinimada lahayd uu oga dhiidhiyay falalkii wuxuushnimada ahaa ee lagula kacay magaalada Addis Ababa. Runtii waxaan u arkaa inay tahay falal aad u xun oo lagu liidahayo dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qarannimadeeda, jiritaankeeda iyo sumcadeeda. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu madaxweyne u yahay dowladda federaalka Soomaaliya. marka waxa weeye qof kasta oo madaxweynaha ama dowlad kasta oo madaxweynaha Soomaaliya kaalinta uu ku leeyahay caalamka iyo sharafta uu mudan yahay ka hoos mariyo waxa weeye wuxuu meel kaga dhacay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qarannimada ummadda Soomaaliyeed waan gartay madaxtooyada Soomaaliya faahfaahin bay bixisay oo ku aadan wixii Itoobiya madaxweynaha wafdigiisa ku qabsaday dadka Soomaaliya siyaabo kala duwan ay uga hadleen jawaabta fila Soomaaliya ee xadgudubka Itoobiya ka waran runtii waxaan dhihi karaa villa Soomaaliya kaalinta ay ka qaadatay xadgudubka Itoobiya iyo isku bahdilkii ay isku dayeen inay ku sameeyaan madaxweynaha Soomaaliya kaalinta ay ka qaateen waxaan dhihi karaa waa kaalin mugleh waa kaalin loo baahan yahay waa kaalin in lagu garab istaago mudan aniga dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan hoosta uga xariiqo ma ihi muxaafid dowladda Xasan Sheekh uu ka yahay muxaafid uma ihi mucaarid baan ku ahay laakiin arrinta aan waddanka gudihiisa iyo siyaasadda gudihiisa la isaga hor imaanahayo ama lagu kala aragtidan yahay iyo siyaasadda dibadda iyo markii cadow la ishayo waa laba arrimood waay marka waxaan rabaa qof kasta oo Soomaaliya inuu garab istaago dowladda federaalka ee Soomaaliya mar kasta oo ay timaado in mataqaana qarannimada Soomaaliya lagu xadgudbo ama la isku dayo mataqaana madaxda qaranka in mataqaana sharafteeda hoos loo dhigo sidaa darteed waxa weeye muwaadinka waa muwaadin ahaan xil isaaran weeye inaan difaaco garabna istaago had iyo jeer sharafta ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo magaca Soomaaliya huwan marka uu joogo meelaha mataqaana international mataqaana areenada loo yaqaano ama internationalka ama wadamada dibadda ama meel kasta oo joogo wadan dibadda iyo wadan Soomaaliya marka isqabtaan
قف كستو صوماليا وحا واجب كو اه انو ودن كيسا قرب استاغو او متقانا قرب استاغو دولة ديسا ايو متقانا مدحوينيسا ايو فيلا صوماليا دينا عكالة اتوبيا اينا وربي سو سارتي او كدوان متكا فيلا صوماليا مدحوينيه او لغو حد قدبي اما دباتر لغو قيستا دي سببا اي ادنا اي دسارين ابي iyo dawladda isagoo dhinaca abi horta marka koobaad runtii aniga aad baan ugu qancsanahay habka uu xasan sheekh madaxweyne xasan sheekh uu sameeyay maxaa yeelay etiopia waxay u baratay inay dalka soomaaliyeed iyo dadka soomaaliyeed ku xadgudubto madaxda soomaaliyana ay yiraahdaan waa walaalaheen waa waxaas waa waxaas bay u baratay laakiin waxaan dhihi karaa madaxweyne xasan sheekh waa madaxweynihii labaad إلا بربر كي كدب إنتي لا بربر سنة والدولة إثيوبيا متقانا إسكبلي عيو نينكي كوبات حق محوها نينك النيجري مدحويني هي عرت الدولة دي عرتة أيوها أو إثيوبيا كسيف عن أجوهر يمد إنتي كلا أو مدحوينا كسوكيس وحاول ميد البابا وورا عليه إن يو مجيسي أو سمج أيوة وطنك حري جريتان كيسا أو أما ضد سوماليات بحسوقي أما ضد سوماليات غفاشي ayay inkiri jireen laakiin xasan sheekh inuu ku dhirado inuu mataqaana dawladda etiopia runta u sheego oo maaragtay xadgudubka hadda dee oo bareerka ah oo horornimada ah oo la doonayo in bad soomaaliyeed iyo mataqaana dhul soomaaliyeed lagu qaato runtii aad baan ugu taageerayaa aad baan ugu ammaanayaa villa soomaaliya aad baan ugu ammaanayaa waxaanan rajaynayaa in dhammaan ummadda soomaaliyeed ay garab istaagto maaragtay kana hortimaado baahlimada midda labaad Itoobiya de waa waddan aad u been badan diblomaasiyad ma yaqaanaan Soomaaliya dowlad uma arkaan waad aragtay oo ciidamadooda meel walba ay joogaan Soomaaliya ka joogaan xasuuq bay ka geystaan wax la hadlaya ma leh marka Itoobiya waxa weeye waa waddan lagu bartay beenta iyo khiyaamada iyo dibindaabiyada waa heesti ahayd nin abeeso koriyo adiga uu ahay axdi male xabashada lagu aamina dawladda Itoobiya balan male axdi male ixtiraam male darasnimo male dhulka Soomaaliyana waxa weeye qas iyo labay ka waday weligeed waxa lagu xijabada wadanka Soomaaliya dawladda buuriya iyaga gadaal ka taagna dagaal oogayaashi iyaga gadaal ka taagna marka waxa weeye waa kansarka Soomaaliya waay marka Itoobiya waa kansarka Soomaaliya waay waa in la iska dhacshaa warka ay sheegeenna waa been iyo waxaan waxba ka jirin waayahay dhinaca kale arrimahan oo dhan waxay daba socdaan heshiiska badda ee 1 Janaayo Addis Ababa lagu saxiixay heshiiska maxaa kala socota adigu wallahi aan ku saxo wariyado mahadsan heshiiska ma dhicin meesha waxaad raacisaa wixii heshiiska lagu tilmaamay ummadda Soomaaliyeed iclaanka Soomaaliyeed madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay adeegsadaan so-called agreement wixii lagu tilmaamay heshiiska heshiis ma ahayn heshiis sharci ah ma ahayn heshiis ma geli karaan marka in la yiraahdo heshiis buu ahaa waxay gaf ku tahay qaranimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed in maamul goboleed uu la yiraahdo heshiis baan la gelayaa dowlad kale sharcan wa caqlan wax dhici kara ma ahan marka waxa waaye waa wixii lagu tilmaamay heshiiska marka haddaan ka jawaabo wixii lagu tilmaamay heshiiska waxa weeye waa masraxiyad uu Itoobiyaanku ugu talagalay Abiy Axmed ugu talagalay maadaama mucaarad badan waddankiisa ku kacsan tahay dagaal xun ku socdo inuu ku beer la hawsado bad baan idiin soo dhiciyay Soomaaliyaan dhul iyo bad in kaga qaaday waa wuxuu doonayaa inuu muddo kusii mataqaanaa kusii jiro waana been iyo waxaan waxba ka jirin iyo khiyaamo iyo maxaan ku raahdaa waxaana ku baaqayaa hay-adaha sharci maaragtay maxkamadda Soomaaliya maxkamadda mataqaanaa maaragtay sare inay dacwad ka gudbiso Muuse Biixi maxaa yeelay waa khaa'in in lagu maxkamaduna ama maaragtay maxkamadaha Soomaaliyana
arintaas iyo xeerilayaasha Soomaaliyeen inay arintaas ka aamusaan oo ay dawladda kaliya ku sii daayaan ayagoo lagu tuntay qawaaniintii dhammaan iyo xeerarkii Soomaaliya u yaalay oo shakhsi muwaadin oo Soomaali ah uu iibsaday maxaa ku raada bad Soomaaliyeed isku day inuu iibsado bad Soomaaliyeed waxa weeye maxkamadaha waddanka Soomaaliya waa inay dacwad gal dacdeed ka furaan Muuse Biixi iyo dhammaan ciddii ku taageertay maxaa ku raada wixii lagu tilmaamay heshiiska gardarrada ahaa iyo boobka ahayd ee uu doonayay inuu ku bixiyo maxaa ku raada dhulka iyo badda Soomaaliya gabagabeen soo gaarnay Idriis Xasan Faarax in qurbajoog baa tahay si dhow la socda arrimaha Soomaaliya iyo dhacdooyinka taagan baaqaaga amba fariinta guud dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed aad u direyso gunaanadka maxay tahay marka koobaad waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadcelinayaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya kaalinta uu ka qaatay ee geesinimada leh ee maxaan ku raadaa qadiyadan la isku dayay in lagu boobo bad Soomaaliya marka labaad dhammaan qurbajoogga Soomaaliya ee dibaddooda jiro ee aadka u farad badan ee aqoonyahanada xeer ilaaliyaasha oo sharci dejinta iyo maanta bartay looyarada ah inay arrintan dacwad ku soo oogaan Muuse Biixi maxaa yeelay waxa uu sameeyey waxa weeye mujrimnimo iyo khaa'in wadannimo iyo dhammaan mataqaanaa dembiyadii ugu sarreeyey ee waddanka Soomaaliya laga galo ninka galay weeye waxaana da shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ugu baaqaya maamul goboleedyada dhammaan in dowladda federaalka la isgarab istaago laguna maanta la iskana dhacsho dowladda Itoobiya waxaan kaloo ku baaqayaa ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya joogo in mataqaana waddanka laga saaro waxaan kaloo ku baaqayaa diyaaradda Itoobiya in laga joojiyo waddanka waxaan kaloo ku baaqayaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Muqdisho joogo in waddanka laga cayirsho ayaan baaq u dirayaa dowladda federaalka maxaa yeelay Itoobiya waxay taqaanaa wax iska dhicin bay taqaanaa diblomaasiyad ma taqaano darasnimo ma taqaano walaaltinimo ma taqaano bini'aadnimo warkeeda daah marka waxa weeye dowladdaas hororka ee waddanka Soomaaliya burburisay ma taqaana haddana badda iyo biriga inay qaadato rabto waxaan ku baaqayaa in dhammaan xiriirka diblomaasiyadda loo jaro ummadda Soomaaliyeedna hal ma taqaana la garab istaago dowladda federaalka waxaan kaloo madaxweyne Xasan Sheekh ugu baaqayaa inaanu marna u tanaasulin boobka iyo horornimada Itoobiya ay doonayso inay Soomaaliya ku kacdo ma guntiga dhiisha isaga dhigo aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay adinkaa mudan waay hay Idriis Xasan Faarax ayuu ahaa oo qadka toos ugu jiray waxa uu degan yahay dabcan Finland arrimaha Soomaaliya Itoobiya ayuu ka hadlayay horeysigiina waa naga intaa khiyaaray